السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان صاحبتي بقالقة أصحابتي نقالقة سيتين في عنتين من وقفتين إلهي إذن كي سوى إذي رجينا رير دبي برير دال وما مواني إيا مركلة إيه سودة واذا خير إيه فرحة لسودة واذا ويلكم ويلكم إسكسو نقط كلو أو وانا أكسن هاي ما شاء الله وحان دحق لينا 10 كيم مانتا يا أم عشرة كي عاو شلاي سي عشرة ذا يا أنت عندو عشرة سي إسبشال لوغ شقينا يا لوغ فري ريسنا يا مركب فافاهن تام إن بعادي هين ساحظو عالك عشرة قادنا يسود هذا قير إيفر حد السود هذا أنت تري ما شاء الله ما شاء الله عشر بحين تان ربي حد يسعطها إلى هيدي كوغولي الله هيدي كو أنفعضو وكو فرح سنة عني قال إنا إذين أذيغو حلك سي نقطة يسود دعية نو سود عيا خير إيه فرحة سود بابا أمور تقير الله نوغد قدامان هاي ويلكم وأكتهين جروب والبقو عشر بحين تفرديو حنجع الله إنا جروب كالكا سيفي عناتان إنا أوغور يدين أي نقطة متكالا أو لغسي قلب دير سدو جروب يدين هردد بدنا إلهي خير إنتي كهرتين الله إذن غير وحول بود فهنتان وحقير الله إذن كغرديغو أمي يا رب إنا إذن أذيك أنا أنا وكو فرح سناي أذيك خير قود كدو عيسان أود ولي بسي سهلا أو صقرا أكو فهنتان الله إيسو ديبو أمي يا رب مدى تقانين إي مدى أقولين بو وان اللي يقول أذيك أذن كان عافي ماتك وعونك وعبك وعيش سودو بعد ولكم نفق ذا عاوة ميسك إذن سارا ونفقه إسكو جرجرتو ونفق الله وطلقلا إن شاء الله إن لغو نظيفيو blood vessel waxa la dhahaa xididada jirka oo dhan waa wada xidid marka xididka ay nadiifisaa jirka waxay siisaa tabar iyo energy xibinta taranka waxay siisaa blood flow ama dhiig dhaqaaq ma sha Allah waxa ku faraxsanahay inaan idin kugu adeego nafaqadan ونفقد دادون وناكسن ما شاء الله ملاب إسباشال نوي وضاتا أو فتلتيق قاسة هان سبودو وحان كلون كفرح سنة إني نفقدان أنفعيسو حاجمعو إي حاجمعي ما ها نفقو حال دين عليه لابدا دين عبا وانيني وضاتا قبر أور لمعبتو I'm sorry وبرغرام كان سيجار إيه آد أغشان قبر دي إسديارين إيه سي أبابا إسديارين بسوا linka malabka iyo nafaqadaba waa tan hortiina taalo waxaan dhaxgaleenaa dhirta qaar ee ka sameysan tahay wixii article hortiina yaalaan nafaqooyinka qaar kood waa nafaqo superfood ah ama super maarekta herb ah waa nafaqo loogu talagalay inay dejiso simxada blood pressure ka cunto Soomaali simxada blood pressure ka kicisa wadna garaac jirdaal ama fatigue waxa loo yaqaano howl qabad la'aanta dhalo dhalo ama dareen la'aanta waxyaabo badan ay suurta gelisaa cuntadeena inta hore oo hormoonkaaga uu cusub yahay ama uu yar yahay ama dhalinyarta uu ku caawine ama caadi waa kolay wad quudaneysa laakiin markuu qofku soo roonaado ama haduu qofku dareemo howl gab hormoon la'aan waa marka liira oo inta uu kaca masha Allah mar dheexa waa ka soo hadlo waxaan idin dhahay isbaamah macrarayaasha xajmuhu iyo ugxanta xajmuhay waxay u baahan yihiin tabar aad u fara badan hada tabartina hadal kale lagu ma gudanaayo waxa loo baahan yahay cunto tayo leh ama fitamiin leh oo la quuto marka cuntooyinka ugu wanaagsan adduunka ee hormoonkii istardaray lagu soo celiyo ama lagu dhuudhuujiyo ama lagu tiiriyo ayaan aniguna idin dul marayaa masha Allah hada cuntooyinka aan caawo soo geliyay ama nafaqada super food ka ama super supplement ka ama super food maxalada powder ka ah ee la isku geegay iyadoo gooni gooniina waa loo xilaa so barasha ku socoto iyadoo gooniina ku soo gasho waa macquul iyadoo la isku geelo isku ka qiyaasayna waa tan waxay u roon tahayna waa tan qofkii luqadda english ka wax ku akhriyana waa wa daqiiqada yar uun akhriso mid walba marka u bogtid doono linkina waa kana marka
fasalka marka ka hadlayno ama blood vesselka ama xididada hoose wax badan oo waxaa gaaradaana ah ama cilad ah sida dadka milixda badan qaato, dadka saliid cadeyda cunto beri ku cunay, dadka macaanka qaatay, level of cholesterol oo ku jira waa ama dhiig subag ayaa xira fasalka. Marka mararka qaar dhuumanka mataanka makaanka mataan la iga dhaila mataana qarqabaha keeno dhuumanka ama tubooyinka makaanka naftirkooda xeyraa gasho oo celiso ama xirto xaajimacuna dhuumankiisa xiniinyaha ama brosteyga kasoo qaada shahawaadka sometimes xeyraa xirto. Qofkoo kor qof dhuuban kaga eg ayaa gudaha blood vesselkaagana wuxuu noqon karaa jam ama meel xiran. Marka murta qeyr allaha ka dhigo nafaqadan laysku geegeeyey waa wax isku qiyaasan adiga simple waxaa u baahan tahay caano organiga ama caanaha almanka ama caanaha owdka ama caanaha qumbaha hadba caanihii aad jeceshahay ama caano ari ama caano lo-aada organiga waxaa jeceshahay ku darso halkaaga qaado masha allah. Malabkana waa kana haddii aad kolley qaraar yar a ku jiro aad qaraar ka xamili karin malabkan oo fertility-ga loogu talagalay oo health benefit-kiisa aan la soo koobi karin. Marka malabkan dadkii hore aan ula shaqeeyay qaarkiin waa taqaaniin mararka qaar wuxuu soo galaa siboodka dabiibka ama memberka dabiibka. Marka idinla shaqeynayo oon wada hadleyno mararka qaar malabyada fertility-ga aan kuusoo diraayo kamid yahay haddana gaarii gooni aan kuugu soo labaceliyay si markaas aad fertility-gaaga ugu dhuudhuujisato. Sometimes waa laga waayaa Amazon, so hadda waa soo fiiri caawa diyaaruu ku yahay ka doona xagga. Nafaqooyinka kale ee meeshan ku jiro waxaa ka mid a nafaqo energy siinayso cellkaaga ama DNA-gaaga. Marka DNA-geena markuu waayo nafaqo islaagashoo noqdaa ama quyar socdoo noqdaa ama howlqabadkoo yareeya. Marka energy badan markaa hesho you're gonna feel it like you're young again, like qof yar camal aad dareemaysa. In the future, insha allah ilaahay ku suurtageliyo haddaa gabar tahay jirkaaga waxaa u suurtagelayso markaa nafaqooyinkan aa isticmaasho oo ayu nooc oo top aa isku duduwato oo mar walba saan cashirkaaga u qaadato nafaqada u qaadato saan aa u samaysato cunadaada ama caanahaaga ama nafaqadaada in jirkaaga uu bilaabo soo dareen celin soo qoyaan celin insha allah caada sixis iyo ugxan kobcin. Soo ubixii la waraabiyo maxaa la yiri wuu nuuraa. Marka nafaqooyinka saan oo super foodka ah ama super supplementiga ama super herbka ah waxay suurto gelinayaan inay jirkaaga caawiyaan allahna caawiya xaajimacowna sidoo kale. Soo xaajimacow waa ogtihiin sida annaga aanu haysano oobaryaha ama ugxaansidaha loo rabo tabar badan oo ku koriyo ugxaan si uu riximka isku nadiifiyo oo u caado keeno ama u caado baxo iyaguna waxay haystaan prostate ama xiniinyo. Xiniinyihi waa exactly like ovaryaha wuxuu hayaa ama uu korin karaa billions and billions and billions of sperms laakiin wixii waa warshadina waxay rabtaa energy. Hadda adiguba haddaad haysato facility ama meel weyno hooloho ebera waa meel maqaasiin oo iska ebera sax laakiin markii alaabo la dhigdhigo waxaa laga dhigi karaa warshad, waxaa laga dhigi karaa garaash, waxaa laga dhigi karaa suuq, waxaa laga dhigi karaa alano meel ummadu iskugu timaado oo sida tiyaatar oo kalaa hoolkii weynaa iska gembisnaa waxqabad male hadduu iska gembisan yahay laakiin markii la dhexgeliyo howl hadba howshaa geysaa meesha taalatona. Hadda buildingka isbitaalka loo yaqaano waxa ku jiro iyo magacay waxba haddii laga wada tuuro waa iska meel uun sar taagan sooma laakiin markii magac loo yeelo oo qalabkii la dhigo oo lagu caleema saaro inuu isbitaal yahay waa isbitaal. Masaajidka waa saas oo kale waa building weyn ilaaha weyno waaxida oo lagu cibaadaysto. Haddaan sidii masaajidka loo firaashin ama masjidka loo firaashin oo loo qurxinin oo masjidka magac loo bixinin oo lagu bar aqoonsanin xataa qaabka loo taago masjid then waa iska uun building weyn oo la dhisay sooma laakiin markii qaabka loo taago waa masjid. Guryaha kale waa ka duwan yahay ama bildhimada kale waa ka duwan yahay. Marka ovaryuhu iyo xaniinyuhu jirka kale way ka duwan yihiin waa warshad. Ilmaha
إلهي وحو كو أبورا أكنت إيو بيها عرارياشا مشاهواتك أم إسبامها لبضا سميلوت لبضا سميلوت مركو حي أباهين درايف أنرجي أباهين بابورك بسو تانكي سو مباهنا بترول كوركي سكالا أما بوديغ بابورك كبركي سكالا سو مهيماها هدي عقاها لغا سارو you going nowhere استيرنك هدي لغا سيبو you going nowhere مالا دو سعوتيد مالا صح مرايدا هدي لغا سارو حفرتي دو إيو مارت قبوغي بستا كوسو غلا قدا سو ما سو قيبو البغيب تكالا كامو مارانتو مركا جيركونا هدو دا ير أو معخولو أو ولي دا دي لغو دلاي أو هايستو راقي دو مربا إن هالكا لان نفقية أما نفقة دا أفكا كعونيسي وحي أرون تهي قدها هو سورشد دكا سعطو سو مركا عديك صاري بودو وقحان تايدي واد عيف أما عادة تايدي مهاي أود قبر تهي أما ليدا حاجي معو درين كي ساير أما شهوات كي سوى اللوغة ليري أما وادامجة ليري وحاكو غير انرجي غاس انرجي مركا وحول بسوي معليان وانتا هداد اسكو حاقد بريسيو يباستو انرجي غاقا غورماد غاري مركا عمتوينكا انكا هاللون إذا لا يفتلتي وفيعين واكوان مركا نظيفين ايان بلات فسل كاقا أما قدها حيدا دادا دا مركا نظيفين ايان أفكوان سيديا دابينا كرسترول كين وليبل فيعين وفيعان تاهي jirku inuu tabar iyo energy no haysto ilaahay idinkiisa way fiican tahay waxyaabaha qaar meelo kale caawiyaan ee nafaqooyinka qaar haddii gudahooda gasho waxay caawinayaan inay balance gareeyaan hormoonka inay balance gareeyaan ee brain chemistry-ga ama hormoonka maskaxiyan pituitary gland-ka sida u shaqeeyo waxay detox ku sameeyaan liver-kaaga ama beerkaaga ilaahay idinkiisa waxay nadiifinayaan kolinkaaga ama mandhixiraha uuska caloosha saxarahaynta waxay siinayaan energy lining-ka makaanka ama inaad hesho dhalo dhalo haddaa gabar tahay nin haddaa tahay in shahwaadkaagu bataan dareenkaaguna bato marka gabadhu waxay haraysaa ama qofka dumara wuxuu haraa ilaahay markuu ilmo kuu gunto laakiin intaa raajicinaysid waa kana nafaqooyinkan qaado baro marka wixii boost siinayo immune system kaaga ama difaaca jirkaaga waxa u baahan tahay in sideedaba in la quuto ama ilmo isku diyaari ama isku diyaarinin laakiin jirkaaga la soco hadii ma aragtay aad la kulanto weight loss way idii sheegay cuntooyinka dabiibka waa lagu dhuubtaa dhuubnaasho oo zaaidana ma fiicna laakiin xayr iyo hadii jirka ku jirto way baabi'ine haddaan adigu sugar caadi ku darin oo ku darto malabkaana hadaan ku soo dirayo kale wonderful laga yaabo inay dhowr kiilo ka dhacdo en arinka kale oo jira hadda tahay qof la socdo dhiig macaankiisa dhiig sabagiisa dhiig karkiisa en calool istaag ama gas iyo waxa sadaa leedahay isku fiirso isnana soo en bar ayaan markaa joogtidbo bal fiiri vitaminaadka jirkaaga inay kor u soo kaceen in kale waa waxyaabaha qaar kood aad qaadanayso waa vitamins and minerals definitely waxay caawinayaan tabarta in energy-ga jirkaaga iyo vitaminaadka ku jiro sidoo kale waxyaabaha qaar waa high fiber food so waxay ku geenayaa musqusha waxa laga yaabaa inaa kaadi markay ku qabataba inay saxarana timaado xagee ka timi saxaradi I don't know waxa soo qooyay oo soo jilciyay nafaqooyinkaana qaadanaysid mid kalena aydi kugu daro insha Allah in biyaha hal cabo biyo badan hal qaato waayo nafaqooyinka waxay jirka si fiican u galaan marka biyo la qaato okay maxaa sameeyay haddu ilaahay ilmo ku siiyo tabcan hadaa gabar tahay waa joojinayn nin hadaa tahay joojinayn wada nafaqadaada waayo soo jidada markay umusho umusho ka dhaqato hadaa baby kale isku diyaarinaysin wuu idin fiican yahay adiga sii wado madama ragga ugxaantooda ama shahwaadkooda iyo baabi ikaraan hadii ilaahay ilmo ku siiyo ha joojinayn waayo dumarka jirkooda soo u shaqeeyo mashaallah sidii la yiri ukun badan oo hal mar korina hadda ur qaado kuwi kale store ku ku gelina hadaadan kor ala caafimaadkaada guud dhiig la'aan aynu kugu dhicin ama anemia ay kugu dhicin oodan umusha adan ku silcin oo dhiig badan ka bixin umusha markaa ka dhaqano hadaan nafaqadeena u noqono horaa ka dafikirna baby kala saasan gabdha badan oo reer dabiib ku arkay oo ilmahooda urka isku baneenayaan mashaallah soo fursadaas ka faa'iideysa laakiin haa jimcu umaya alle leh waxa dareenka badinaayo oo mar walba aad u baahan tahay soo jidada waa kala yareey kartaa kus hadda iyadi waa occupied ama waa busy oo ray ku leedahay mashaallah intu ilaahay ilmu ugunto haye nafaqada caawidii soo gelina waxa lagaga marmaya
waxyaabaha aan cabno shaaxa iyo kafeega iyo qaxwa iyo waxaasaa looga maarmaa. Dhinacna waa ku nafaqo oo waa super drink ama super food. Dhinacna wixii qaldanaan jirkeena barnay ee xidadadeena cilad u keenay ee hormoonkeena cilad u keenay aa uga baxeysaa insha allah. caafimaadku caba, waxaa idiin soo geliya caafimaadku cuna, enjoy. Qeyr allah idin siiyo. Dhir kale waa ku darsan kartaa waxyaabaha shaaxida lagu carabsado sida haylka, dhagayaraha, qorfaha, anaska, filfisha, sanjabiilka, huruudda. Dhirtaas kale waa kusii darsan kartaa jasay udgoonku ugu noqoto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay nafaqadan hortaada taalo inaad isku baaniso allaha kugu bogsiiye. Waxaan dhegeysanayay ila sheer garee dabiibkaaga. Waxaan kasoo helay comment aad u wanaagsan. Gabadhaan waxay leedahay, maamuano nafaqadaanan qaataa hadda aad soo gelisido aad ugu farayareysatay. Haddow eebo ka raali noqdo oon galo labada week ee la sugaayo 2 weeks weightka, habaryaray ma wadi karaa mise waa dhaafaa? Macquul labada week haddaa gashid waa qaada kartaa, laakiin waxaa daran waxa caadada keenaya. Hadda kan oo kale waa kobciye. Haddow ilaahay ilmo ku siiyo, of course malab ma qaadanaysa sax, soo wixii malaba waa dhaafaysaa. Black seedko kale ama xabad sawdado kale waad dhaafi. Waxyaabaha qaar xulbada ku jirto waad dhaafi. Marka waxyaabahaas waa dhaafaysaa. Marka maraan soo geli doona insha allah oo waxyaabaha la dhaafaayo aan idiin soo dhigi doona. Su-aashaas waa wanaagsan. Su-aal kale jirto iyadana aad u wanaagsan oo meesha kasoo dhageystay ila sheer galee dabiibkaada. Walaashaan kale waxay leedahay maamoone waa ku salaamay salaanka bacdi. Waxaan rabaa inaan focus ka saaro xaaji Maco. Marka asigana markii la baaray waxaa la yidhi shahwaadku waa damage, way yaalaan, waana nool yihiin, laakiin waa abnormal. Chromosomekooda dhan wada qaldan. Qaabka ay damageka u yihiinna waa kuu soo gudbinayaa warqadihii, imay soo gudbin lakiin waa kuu soo gudbinayaa. Bal ila fiiri maxaa laga qaban karaa. Ilaahay caafimaad ha keeno. Sida ugxaanta u noqoto damage ayay shahwaadkuna damage u noqdaan. Marka saan oo kale nafaqooyinkan wanaagsan loo qaato oo ninka ragga maalintii 2 koob 3 koob uu ka cabo nafaqooyinkan, hadba saa u heli kartid, waas wax badanaa idiin soo galo. Soo haddaad xataa isbuuca mar 2-3 ka cabto, is fine. Soo nafaqooyinkan oo kale markaa qaadatid, fitaminaad wanaagsan qaadatid, si gaar aad cunadaada u ogaato, ayaan markaa joogtid haddana bal fiiri abnormalki inuu weli jiray in kale. Waayo wixii abnormal ah waa baxaan, jirka wuxuu curinaa wax kaloo fiican oo healthy ah. Soo ka walwalaaw, ilaahayna haydi ka daba reebo. Ibn aadan waxay ku siiyaani, waxay ku tilmaamaanba wax ma hagaajiyaan, ilaaha wax hagaajiyeen. Allah haydi ka daba reebo abnormalkaas. Amurtana qeyr Allah haydi kaga dhigo. Aamiin ya Rabbi. Walaashaan kale waxay tilmaamaana, waxaan bilaabay inaan relax noqdo. Su-aalahana caawo ka jawaabayo ama dhiirigelinta aan ka bixinayo waa su-aalaha yaalo ila sheer garee dabiibka. Waxaan bilaabay inaan relax noqdo. Markii hore relaxationka waxyaabaha aan u qaato waxaa kamid ahay hot bath. Marka 2 weeks weightka intaan ku jiro, biyo kulul ama hot bath ma geli karaa? No, ma geli kartid abaryar. Because haddii ukunti soo baxday, conceptionka uu dhacay, isla marayso tubadii, jirki haddaad too much heat ka dhigtood biyo kulul gasho, laga yaabi inay ukuntii burto. So maya, 2 weeks weightka hot bath gelin habaryar. Insha Allah aan su-aashaas waaficnaad inaa weydiisiin, qeyr Allah siiyo. Aamiin ya Rabbi. Walaashaan kale waxay tiri, waayo habeen kasta saacad ama 2 waxaan galaa ila sheer gale dabiibka oon ka dhageystaa dadka dabiibka ku jira cashar bixinta, qeyr Allah siiyo. Walaashaan kale waxay tiri, maamuana waa ku salaamay salaamka bacdi habariira, markaan dabiibka galaan jiim galay. 2 weeks weightkayga oon isdiyaarinayo jiimkeen weli joogaa. Is that okay? No. Stop habari macaan. I'm sorry, hal dhagaxa 2 shimbir ku dilaynaa. Waa arata jiimka mashiina ku ordaysaa. Haddaad doonto zumba sameyne oo dansa sameyne, dabaal sino soo baad waa samayn kartaa. Laakiin xoogaa steam haddaa galaysid, jacuzzi haddaa galaysid, waxaa ka qabata anu jiimkaaga ma aqaano. Biro culus haddaa qaadaysid, ma loo ammaanin hooyo jirkeeda baby u diyaarinayso hirikhirigtaas oo dhan. So please don't. Iska dhaaf habari macaan. Jiim waa samayn kartaa, goormaaba samayne, bisha dhan sanka isku haysaa. Week dhiigaa qabtaa,
ريحم كاغيو فران جيم كو مرانو اكسبت الصعد واسو سمين كرتا ان ويغا كلا وويغا اس دياريني تويغاس او كنت ولي اي صابحين جيم في عوا سمين كرتا ويغا اي صابح ذي ما سمين كرت بكسو كنت عذي بنان كتال بيبي اسكو دياريني سا الهي انو كو قنتو لابد ويغا صا صعد اما ويغا كلا صا صعد وويغا كنسبشن او دربيغا مكان بيبي قبسناي او امبلانتيشن اه هليسي again ما سمين كرت so سيلا يلا هاي مركا gentle exercise أمي صعد إيو قرقة حديثة مرمر إيو هذا شقة آدي شقة هذا آدي إيو واحد gentle كلا يقشع شيء كذا هيركليك تكلا ما قشع هذا ذم بيبي سكو ديارينين وليح بلاد أم هل سنة عرضت إن سف عن سكولة تعاشد then yes بيبي ديارين هذا ما ه بيبي قادس كر الله كديارينوسا دين عهوسة جمع سيغاغا أرود كاغا مشينة ذا هود باس كاغا وحاغا لجيكوز ديغاغا واسمين كرتا بكوز وكون تازا دي صابحي سحاتا ماها وكون أدكو راجعيني سي بيبي هكو قنتمو وكون كوريسو اسكنا صابحي سو مركز هو أوكي 7 days a week نحتاجنا وجيم كادا ربتد الله هكو قالميو أمي يا ربي أوكي قبدا انكلا أغود بيسينا مساج كادا وحيت الماماني وكو سلامي دبيب كان كجرا een waxaan rabaa habar inaan ku sheego aniga bil walba waa waaya ogxaantii dhaladina waa haya ogxaan ma hayo maxaa tale okay su'aasha sida igu sheegtiina anigana commonka uga qaada aan columnka uga shana habar caadada ma saxantaa igu soo report caadada ma ku saxantahay so hadalka please complete ka dhiga caadada waa saxantahay inta dabiibka ku jirta ii sheeg insha Allah قيل الله إنسي والسلام عدمانتين إنتا سأغب بحينا نفقدان عافيماتك عبا إن شاء الله أما عافيماتك عونك وعبك وعيشة الله إذا الله قرب قلق وحان كفرح سنة حاجمعي حاجمعي وسلقا ذكران نفقك لددوان إني تهي قدها إني نظيف السهر ممكن أوفي عن تهي قروح ذيها نانك إني أوفي عن تهي جيرك إني ريلاكس كاليك تهردد إني أوفي عن تهي أنتي إيجن إني تهي وجيرك إني بيوتفول كاليكس ما شاء الله een waxyaabo badan aan ugu soo koobi karin oo fiican tahay blood vessel-kina oo fiican tahay heartbeat-ka ama wadna garaacayna oo fiican tahay een dhanka weight-kina wax yar dadka ay xulusta iyo waxa xeerta ka baabiso masha Allah haga caadeyntina oo fiican tahay dareenka iyo qoyaanka dhaladalada haga haajiga haajiyada bina oo fiican tahay masha Allah masha Allah beautiful beautiful qeyra la isiyo een waxaan kala idin ku codsanaa dadka ku jira cashar bixinta فيديو يدان وحصور راعا يعني فيديو غان حصور راعا أذيقين صح؟ so number كان أذيك ملي هيدين هاي ماني نينا دادك عصوبة هدك بعدي بلانتا ديغانا واي سؤال نما ليغا ويدية number كان هورتين يالو لابدا number يمتانا أثلا سعودة سؤاش ليغا ويدية أذيك هدان كل شقية إلا شير غراد دبيب كاغ جوغ إلا عشيركا كردام مانا يو أما أو كردام مانا يو يعني محالي رادا يعني program كان مركاس number كان وصور راي ذكرتا een waxa iman kartaa oo kale support ka dabiibka member ka dabiibka numberada mataanaha saaxiibada ay leeyihiin waa ku kaas laakiin hadda inta casharka socdo ha soo raadinana numberka videoga iska dhageysta dhirigelintina waa qeyr la isiyo saa aqbaarta walaalaha kale ay soo gudbiyaan u dhageysataan faahfaahinta nafaqadina ay u dhageysataan casharkina waa kan nafaqadina waa tan linkina waa kan enjoy caafimaad ilaahay noo wada weydii dhamaan iyo farxad aan isku soo duceyno هاي هي خير بدن يفرحها إلى إنه هو ذوي دمان فيديو هلك عن رجاي وضبي بيددان لنا عكلنا ولا لتني مذا إفافا هنتي وانوي كيو حس كلا كصعده لنا عن إن شاء الله وحيدي سو قرنت وأنا وحيا بها الضبيب كا أما برنامج هذا دير قرنت الضبيب كا خير بدن يفرحها إلى إنه هو ذوي دمان قف كي نقع الصبي هذا يوتيوب كصور راعيو 10 كان وعشر سبرايب ذا وبحاي هذا أباه أنت أنا بلنستيد أو جبرتها ama haastahay ama qof madax banaan ee dhuudhuujinta caafimaadkeeda ku tala jiro number kan waa numberka WhatsApp-kiisa la dhigta fariinta hadii aan is afgarano oo dabiibka ka bixi kartana waa ay balansane adna casharkaaga saas kuugu baxayo wixii ku dhaafayna waa ku soo noqonayaan ilaa November insha Allah sadunkeedo soconaya programka intaasna waxa idin kugu deeqay ilaahay idin deeqay waxyaabaha hormoonka u fiican caadada u fiican ugxanta u fiican ina barataan qayr allah idisiye qayr allah nasiye dhamaan isku soo noqod kale wanaagsan waa inoo yidhi rigelinta kale iyo casharka kale haddu ilaahay yiraado maalmaha qaarkood casharka dhowr mar soo gala mar labo intaan heli karo maalmaha qaarna hal mar oo kaliya soo gala waxaan idinkugu faa'iiday allah baraka idinkugu daro aamiin rabbi waxa idinka codsanayaa inaad si akhrisataan insha allah article ka
magaca nafaqada la dega article-ka korkiisa ku qoran tahay la dega Google Gray website kala ka sii fiiri marka ku soo faraxday shay walba ee waxtarka u caafimaadka u leh ama aad ka akhrisato article-ka then ku dhaqaaq markaas tan oo la isku qiyaasana waa tan hortaada taalo iyo malabkan qaaliga ah ee fertility-ga aad loogu amaanay ragga iyo dumarkaba enjoy oo kaantina Allah idinla koriyo shahwaadka iyo carareyaasha Allah idinla koriyo ayagana urqaadi sahlan caafimaad sahlan isqurxin sahlan dhiirigelin wanaagsan u soo dhawaada dabiibii dadaal wayno iyo tobiga kale hadduu ilaahay iraado hayeen saaxiibadii aan jeclaayo caafimaad assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.